Wadadar irkeedu gaada yo kun iyo todo boqol oomitir ama hal kilomitir iyo todo boqol oomitir ayaa magaalada Boorama gudaheeda laga hirgeliyay taasi oo inteeda badan laami laga dhigay. Wadadan ayaa waxaa iska kaashaday xaafadaha ay marto wadadaasi dowladda hoose iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay qaar kamida. Wadadaasi oo kun iyo laba boqol oo kamida laami laga dhigay waxoogaaga soo harayna berri ilaa saa dambe ay suurtagal tahay in la dhammaystiro ayaa kamerada telefishinka caalamiga Universal maanta ay soo indhaindhaysay. Halkaasi waxa ay kula kulantay markaasi dowladda hoose gudiga xaafadaasi ay u xil saartay shaqada hawshaasi wada iyo dadka kale ee iyagu ku tala galay. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama Cabdiraxmaan Shidabil ayaa isagu markaasi uga warbixiyay sida hawshani ay ku hirgashay iyo qaabka ay rabaan in ay mustaqbalka jidad kale oo laami ah uga sameeyaan magaalada Boorama. Mid walba oonu samaynayno xaafad ka samaynayno dadkii way fahmeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen hawshan. Sidaa darteed waxaanu ku ammaanaynaa xaafadda Shaqaal Jawhar iyo guddiga nagala hawlgalay ee contribution-ka 425 ka bixiyey inay kuwa kalena kaga daydaan, annagana dhiirigelinayno noqoto inaanu intaa in ka badan sii qabanno. Ayaanu ku rajo weynahay wadadani way dhammaanaysaa. Waxaanu ku xijisiinaynaa wado kale oo iyaduna gegada xoolaha iyo boorgaab halka la yidhaahdo jaamacadda Cabdiguudu kala socota, cid kasta oo ay hormarayso iyo contribution-ka sidii looga qayb qaadan lahaana kolley guddiyaan u samaynaynaa. Sidoo kale waxaa isaguna arrintan ka hadlay Sheekh Cali Aadam Nuur oo ah guddoomiyaha guddiga markaasi qabanqaabada ee isagu wadadan samaynteeda ka qayb qaatay. Waxaanu sheekhu markaasi ku dheeraaday oo uu sheegay in ay dhib yar tahay sidii ay dadku isu kaashan lahaayeen, isla markaasina ay waxyaabo fara badan oo horumara u samayn lahaayeen. U diyaargaloobi doonaan oo dadku qof walba maanta wadada quruxdeeda uu arkayaa iyo siday ahayd muxuu ahaa dhowr cisho ka hor. Waxaan xaafadahana waxaan faray in wadada layr lagu sameeyo, dhallinyartii layr bay ku wada xirka. Waxa weeye wadadii oo wada layrana insha allah waa lagu furi doonaa. Marka waxaan leenahay horumarkaas uu inoo bilaabmay yaan laga joogsanin. Dowladda hoosena diyaar waxay u tahay inay boqolkiiba 70 bixiso 30-kana dadweynuhu marka ay ku talaan. Taana aad buu ugu mahadsan yihiin. Waanan iyagana waan ugu ducaynaynaa insha allah inay qayb weyn ka qaataan horumarka magaalada ka socda ee wadooyinka ah iyo nadaafadaba, nadaafadana inay xoog saaraan. Wadaan iyo maamulka goboleedda maba jooga oo magaalo sida magaalooyinka kaleoo kale ay mataqaanaayeen ay gacanta isqabsadaan oo qofku shilinka yaruu hayo wax ka bixiyo, kii xoogayaana xooga ka bixiyo, kii mataqaanaayeen fikir hayaana fikir ka keeno, kii farsamada hayaana farsamada u keeno, oo markaa dadku iyagu oo doonaya. Injineer Cabdillaahi Sheekh Cabdisalaam Sheekh Cali Jawhar oo ah injineerka markaasi isagu gacanta ku haya wadadaasi isla markaasina ka socda hay-adda wadooyinka ee Soomaaliland ayaa isaguna waxa uu ka warbixiyey oo uu sheegay qaabka ay wadadan u sameeyeen iyo sida ay markaasi ula habboonaatay in ay markii dambe wadada ka dhigaan wada laamiya, iyadoo uu aada ugu mahadnaqay dadka xaafadda ku nool dowladda hoose xiba oo uu sheegay markaasi in qolo waliba qaybteeda ay ka qaadatay. Haddana daam waxa la shubayaa layer kale oo daamura waxa la dhigayaa jaygi yar yaraaba la dhigayaa rugleda ku maraysa. In fact maanta wadadu waxay diyaar u tahay maadaama saddex shaay shuban tahay iyadoo la mari kara maanta u horeysaba haddii spiidka la gaabiyo. Way maanta waa qoyan tahay. In fact baabuurta spiidka ku socota ma fiican. Spiid normal oo 30 km/h ayaa lagu maraa, falinka ku jira 6 km. Wadadaas waxa weeyaan in fact waxaan aaminsanahay inay wado adag tahay. Waayo waxa weeyaan horta waxay lahayn nagu guulay dhulkeena siisaba adag. Jidkan ayaa ah kii ugu horreeyay oo tusaale u noqon kara iskaashiga maamulka iyo dadweynaha, kaasi oo ay labadooda haddii ay xooggooda muruqooda iyo farsamadooda isku daraan ay suurtagal tahay in ay horumaro inta ka ballaadhan ay sameeyaan. Jidkan ayaa isaga 70% waxaa bixisay kharashka ku baxaya dowladda hoose, halka ay 30% soo harayna dadka xaafadda ku nool ay iyagu markaasi iska kaashadeen. Xasan Ciise, شبكة دورار كيسر النيوز مقالة بورما.